sababtana waan kuu sheegaa waxa loo sababay leeyin ur ir samaale waxa maal galiyay ismaaciil umar geelle ayaa hadda kaarkan soo maal galiyay geelle hadaan ku dhaho haweenay habar awal buu qabaa maamulka somaliland habar awal baa haysa hadda macnaheedu haaje ma ogtahay sidii hadaan laga run sheegin dawadeeda lama helayo sidii futo ari hadaan loo furin daba ari hadaan loo faagfaagin maba samaataba marka runtaan sheegayna musabbihi wuxuu u soo dhiibay lacagta waxaan dhigi lahaa geelle lacagta isaga farta kama saarin qolyahan wuxuu u soo dhiibay gabadh uu dhalay oo iyadoo nin qaba ninkii intoo macnihii laga furay qasab qasab wax kuma furmaane digaagad xanaanee la yidhi ukumo adinkoo u wada jeeda saadaq joon lagula daray jabuuti gabadha waxaa la yidhaahdaa haybado ayaa lahaa nin afrikaan aan horu u qabi jiray waa la sheegayay gabadhaasi magaalada muqdisho ay joogtaa dowladda dhinacay ka maamushaa nin farmaajo markuu joogay taliyaha qaybta buliiska ahaa oo itoobiya ku dhashay oo laakiin saleebaan oo habar gidir ah saadaq joon ay leeyihiin oo baarlamaanka iska kala taga uu yidhi markii godadka la qodanayay markii dambana macnihii geelle uu badbaadiyey oo jabuuti ku badbaaday iyo gabadhaasi oo xamar macnihii salka dhigtay guurkii kadib halkaa loo soo diray shaqadan iyagaa wada 280,000 oo dollarka Mareykanka ah ayaa fakti ugu horreysay ay dhiibtay haybado Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Geelle saqajaaniinta iyo tuugta iyo qowleysatada ayuu jecel yahay lana shaqaystaa. Marka fiqi uu daayir cala sow iyo waxaana uu yeeray waxaana la abaabulay danta laga leeyahayna waan kuu sheegi doonaa. 280,000 oo dollar ayaa dhaqaajisay xafladdii lagu qabtay Muqdisho socodkan ergadan markayse shalay isaaqa caynay inay hargeysa u hadlamaan taasaa keentay xataa waxaa ku jira nimankan dirta la leeyahay nin surra ah ayaa ku jira oo hadda ka hor dhihi jiray digil iyo mariflex xulufaan nahay doorashadii waa in meesha ay ka baxaan hawiye iyo daarood siiba hawiye oo telefishinada fadhiyey isaga ayaa ragga ugu horeeya in the name of dir la diray ka mid ah sura waay telefishinada inaa ka aragteen aan umalaynaa isaga lacagaa loo dhiibay kuwan kale lacagaa la kala siisiiyey annagu waa ka daba tagnay maogta wixii haybado Ismaaciil Geelle ayaa dhiibtay lacagtaasi 280,000 waxaan qaylo yeeraay haweenkii aroosyada ka niikin jiray oo habeenkii $20 lasoo siin jiray intay macnihii boodboodaan xalwadana boorsada ku soo guran jiray iyo lugta doorada iyo buskudkaba ha reebino yaa hargeysa waxa ka dejiyey diyaaradaba la saaray bee hadda ma fahmaysaa waa intaasi waa isla kuwii shalay isaaqa caynaay geelle danta uu ka leeyahay marka maxay tahay muuse danta uu ka leeyahay maxay tahay muuse bixii 90 sano jiraa waari maysidii warha kaa haro waa isaga doorasho qaba iyo sidaan yeel iyo Somaliland oo fayow inay ka dambaysa ma rabo cadow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey anoo dagaalami kara duco qaadan maayo muuse bartaasuu degay sidii Slobodan Milosevic haddii la rabaa la ii qabto heeg ha la ii geeyo maxaaba ii haray waayo awalba macnihii wanaag kama shaqayn jirin waa dhammaystiranaya ama waa saarnaanaya ama waa la idooran ama waa la idooran
أما وان دوغي أما وان دوغي أما وان دعرون أما وان دعرون موسى دليل كاسو وطا واي جيل محو مركا قد من آيه يساق علاد الله سعانود مدو مركا قلية جيل وحو قد من آيه بفر صومالي يوردن إنو كتل يوسو هست baydhabo waa lagu soo fahmay doorashadii waatii gudoonkiisa baarlamaanka baydhabo u soo diray baydhabo way fashilantay tigray meesha way ka baxday Shariif Xasan iyo tiimkiisi baydhabo ilmo maxamed raxweyn bay noqotay toos ah way xamar la isugu yimaaday xamar warkii uu baarlamaanka sheegi lahay oo la xishooday awl lama faansanayn aabi Soomaaliyeed baa la lahaa laakiin fashil dawladdi farmaajo wuxuu ka dhaxlay isaguna si kasto uu la dagaalamo fashil uu ka dhaxlay Soomaali ba baratay geeli inuu san walaal u ahayn inuu xaasid yahay Soomaali inuu san wax u ogolayn Ciisi uu ka dhashay ba fahmay oo Ilaahay garba macni lagu garaacayo canfarta macni islaanta uu qaba cunugeedu waa canfari oo kursiga u diyaarinayo canfarti iyo Soomaalida Ciisi buu isku gooyay markaas Ciisi la baabiyay si ciise ii xitaa canfartu aysan ugu mashquulin horta iyagu hayslaayaano maxaanay xukunka igu imaanaysaa waaye Ismaaciil geele xamar uu ku soo fashilmay soomaahan Puntland aanuis kama gadmaan intaasna waa fahmay soomaan xaggee marka bafarsoonku waa laascaanood marka Soomaaliland derbi bay u tahay haddii bulxaar la soo gaaro bulxaar haddii la soo gaaro oo nidaamkii difaaci lahaa haddii meesha uu ka baxo for example qolyahan garxajiska haday qabsadaan oo macnihii la isdhiig karo xukunka si cadaalad bay u wadayaan dadkii uu ka dhashay Cabdiraxmaan Tuur sida Faisal Cali Waraabe sida Dr. Cirra dadkaasi hadday meesha qabsadaan ama xataa Samaroon waa ogtahay Samaroon waxay gaarsiisay Soomaaliland aqoonsiga sanku u saarnaa nimankaas maamul aqoon waay dad maamul yaqaana waay daay riyaalka ay markuu haystay Soomaaliland waxa weeye caadaasay maraysay waay ama dhul baahantay hadduu qabsado maba dhowey oo nimankan seediyaashiisa meesha ay ka baxaan geeli wuxuu aaminsan yahay in la isku wareysanayo Lowye Cabde Lowye Cabde haddii la soo gaarana eraboorka Jabuuti waa la joogaa waa la soo gargaraacaya balbala waa la joogaa markaas warka ma ku dhacay mise kuma dhicin haddii Lowye Cabde la soo gaaro taleefankan hadda restricted ka ah oo dadka inaysan hadli karin la cadaabay anteenadii waxaa la soo dhigaa Lowye Cabde caasimadda wixii inta ka soo jira WhatsApp-ku waxay isticmaalayaan Lowye Cabde warka ma ku dhacay mise kuma dhicin anuu caruur uma sheekeynayo Ismaaciil geeli waa uu rafanayaa waxna reeban maayo Muuse Biixi oo isaguna waqti ku dhammaaday yaa ayuu ku shaqaysan waxba yaan kaa dambayn leh haddii marka Muuse Biixi wuxuu aaminsan yahay laascaanood Muuse Biixi hadduu qabsado macni geeli laascaanood haddii Soomaaliland ama Muuse Biixi ay qabsato in ay sii dhibaateyn karta garowe garowe ee cabsi gelin karto xukunkiisana uu macnii si nadiif ah cabsi la'aan qofku rabo uu dili karo uu xiri karo geele intaasuu ka fakaraya caanaha sida qorshaha uu yahay haddii geele uu guuleysto caanaha Muqdisho la keeno ayuu rabaa hadda inuu balcad ka sameeyo warshad
oo caanahan ma aragta dadkan caanoleyda ah baadiyaha ka keenaya xamar keenaya caanaha xataa sida wiilkiisu rabaa jabuuti ugu xidhay yaa dirqi ku cab ku gado caano la yiraahdo ma aragta jabuuti wiil uu dhalay baa caano kale ma gadan kartaa adiga